hay'adda tayada dhawrista Soomaaliland xafiiskooda magaalada Berbera ayaa soo qabtay badeecad ugu yin ah oo qoyday isla markaasina la rabay in laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera badeecadaasi ayaa lagu gubay goobta ama dhaamseerka loo yaqaan badeecadaha dhacday iyo waqtigooda uu dhamaaday ay dawladda hoose u gubto goobtaasi lagu gubay badeecadaasi goobjoog ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada mas'uuliyiin ka socday customka Berbera ciidamada booliska iyo waliba shirkadii alaabtan ku soo wareejisay hay'adda tayada dhawrista iyo badeecooyinka isuduwaha wasaaradda hay'adda tayada dhawrista badeecooyinka Sahal Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay 33 bandal oo ah midkiiba ay ku jiraan 42 kartoon oo dawa ah oo qoyday oo ahayd export oo aanu joojinay bishii hore sidaa awgeed waxa la joogaa qoladii clearance-ka ahayd oo lagu soo wareejisay si sharci ah markii aan ku cusanay in lagu soo wareejiyo waxa la joogaa ciidankii booliska waxaanu marinaynaa runtii waxa weeyaan wixii ganacsatadu ay leedahay maaha alaab qoyday alaab dhacday alaab wax kale gaareen waa damage waxaa gaadhay oo kaliya biyo waxa weeye alaab dhicisteedu dhowdahay ammaan standard bay leedahay dawladu gaar ah laabkeedii qayb ka taala way ka xajirtaa waayo wixii dadka lagu daweynayay imika ilaa caawan joogaynaa waxaanu la soconaynaa si ay inay declare garowdo oo ay wada gubato agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali ayaa isaguna tilmaamay wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose ahaan iyo hay'adda tayada dhawrista iyo badeecooyinka isuduhu sheegay runtii Sahal halkan waxaan ku baabiinaynaa aan ku gubeynaa alaab dawooyin sida uu ka soo waramay aanu halkan ku gubeyno runtii waajibaadka qaran ayay tahay ee naga saaran labadeeda hay'adoodba haday tahay dowladda hoose iyo haday tahay hay'adda dhawrista tayada labadaba waajibaad qaran ayaa naga saaran inaanu ilaalino tayada iyo quality-ga ay leedahay alaabta ama qalabka ama cuntooyinka waxay doonaan baahan noqdaan dalkeena ama soo gelaya ama gudahaba wax ku noqday runtii waanu ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhaxaysa hay'adda quality control-ka runtii duties-ku ama shaqooyinka ama waajibaadka qaran aanu hayna meelo badan bay iska soo galaan si fiican baan wada shaqaynaa runtiina mar walba anagu heegan waxaanu nahay inaanu ilaalino bulshada wixii dhaawac ka soo gaaraya haddii dawo noqoto iyo haddii cunto noqoto iyo qalabada kale ee inooga soo degay dibadaha inooga soo degay iyo kuwa dalka gudihiisa laga isticmaalaba Mubaarak Nirig Star TV Berbera.